مناسبات علوس ay ku qalin jabinayaan dufcadii shanaad ee ka baxda jaamacadda magaalada Burcootan iyo waqtigii la aasaasay oo ku beegnayd 2004 ayaa ka dhacday hoolka jaamacadda dufcadan iyo tiradoodu dhameed 220 arday oo ka kala qalin jabiyay kulliyadaha caafimaadka horumarinta bulshada waxbarashada xanaanada xoolaha iyo beeraha ayaa waxa ka soo qayb galay wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland oo hoggaaminayo wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare maamulka gobolka degmada ganacsato aqoonyahanno waalidiin iyo ardayda jaamacadda ee ka qalin jabinaya oo ku labisnaa hoga astaanta oo ah qalin jabinta kuwaasi ay wajigooda ka muuqato farxadda iyo didiilada iyo guusha ay ka soo hooyeen muddadii dheereed ee wadeen waxbarashada gudoomiyaha jaamacadda Burco Professor Saleeban Dir Cabdi ayaa ka warramay hadafka iyo yoolka jaamacadda isla markaana hambalyo u diray ardayda maalin weyn bay noo tahay inaannu halka kan aad markaati nooga noqotaan ardaydii difcadda shanaad ee aanu sii nabadgelyeynaynay cid aan ilaahay ahayn ma sheegi karto qaybka waxaa jira laakiin waxaan nidhi waynu qorsheyn karaa marka qorshihii aan maalinta qorsheynay waa kan maanta dhididkiisii iyo dheecaankiisii aynu ku soo gaadhay maanta inaad xidhataan taajkii tigriiga wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland ayaa isaguna hambalyo u diray ardayda waxaana geesta kale uu ka warramay xaaladda dalka uu marayo isagoo ku tilmaamay meel wanaagsan waxaa qof fishan leh aragti badan masiixdiisa ka shaqaysiiyey marka waxaa la rabaa war ilmihiisii laatiin maanta jaamacaddii waa dhamaysan 220 arday oo maanta ka baxday jaamacadda Burco waxaa la idinka rabaa riseek inaad hadda masiixda ka shaqaysaan maxaynu samaynaa anigu waxaan rabaa inta inaan maanta ka baxday jaamacadda Burco inaad shaqo wada helaysaan oo gudoomiyaha gobolka Togdheer duqa degmada Burco gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka ganacsato aqoonyahanno qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadda Burco duqay waxgarad iyo gudoomiyaha ardayda ayaa dhammaantood sheegay hadallo ku wajahan waana iyo dardaaran ay siinayaan ardayda intaasi kadibna waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay ardaydii qalin jabinaysay magaca faadmin xalaad waxaan ka qalin jabiyey fukula fulaarsan ayaan ka qalin jabiyey oo top up degree aan degree ku qaatay dareenkaaga balcabiro iyo maanta walaahi dareenkayga maanta maasha allah haddaan cabrada waa farxad aad u badan ayaan dareemayaa xoolaha runtii waxaan maanta aad ugu faraxsanahay fursadan aad ka qaaliga ah ee soo martay taasoo aan u mahadcelinay ilaah subxaanahu wa tacaala oo ii suurtageliyay inaan maanta face degree kulad ka qaato jaamacadda Burco magacaygu waa Mar Cabdillaahi kamida ardayda ka qayb jeesta jaamacadda Burco gaar ahaan kulliyadda ICT waxaan aad ugu hambalyeynayaa halkan ardaydaydii ila galaaska ahayd kuwa jaamacadda la dhiganayay maamulka jaamacadda waalidkay dhammaan waxaan leeyahay hambalyo hambalyo isrikiisi dareenkayga maanta waxaa lala xun ku cabraa ma jirto ilaahay baa marka labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad oo mahad iska leh magacaygu waa axmed iyo xiis cabdi ku magac dheer jacayl sanan runtii farxadba laga farxaday bay tahay anigoo qalin jabinaya iyo xaaskayga iga qalin jabinaysa annagoo ah isku fakal ka wada baxnay ama kulliyada miraha runtii aad farxad aan la soo koobi karin ayaan dareemayaa cabdirsaaqow gebigabadiina wasiir dowlaha mas-uuliyiinta jaamacadda Burco maamulka gobolka iyo degmada ayaa shahaadooyinkii iyo hadyadihii kala guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay cabsaaq faarax cabdillaahi tv-ga qaranka Soomaaliland Burco